marka indhahaagu qabtaan waa hubaal in aad aragtidan ku qancayso. tani waa tuulada Khawaashi oo ah degmada ugu hodansan dhaqaale ahaan degmooyinka dalweynaha Shiinaha. qiyaasta dadka ku nool tuuladan waxa lagu sheegaa 300 oo kun oo ruux. dhammaan dadka dega waa beeraley. dhaqaalaha ugu badanna waxa uu tuuladan ka soo galaa tacbashada dhul beereedka oo ah halbowlaha dhaqaale ee deegaankan. halkan waxa ka dhisan dhismaha ugu dheer Shiinaha oo dhererkiisu yahay 300 oo dabaq, waxaana uu ka kooban yahay hoteello 5 star ah kuwaas oo qiimaha lagu degaa ka qaalisan yahay qiimaha lagu dego hoteelada la midka ah ee ku yaala caasimadaha dunida. waxaa tuuladan ay ku caanbaxday astaan ka duwan magaalooyinka Shiinaha, waana mid ka mid ah xayawaanada sida weyn looga isticmaalo Khawaashi. waxa uu ka samaysan yahay 500 oo kiilo oo dahabka saafiga ah. shakhsi kasta oo ku nool tuuladan waxa uu gabaad ka dhigtaa ugu yaraan hoy ka kooban 2 ama 3 biyaano. waxa uu dheer hal gaari oo nooca raaxada ah. ka sokow in tuuladani tahay mid ay u dhameystiran yihiin adeegyada bulsho. waxa xusuus mudan in sanado ka hor deegaankan uu ka dhacay dagaal u dhaxeeyay dadka tuuladan ku nool kaas oo saameeyay nolosha dad iyo dunyo ee deegaanka Khawaashi.